طبعا يا القيب ترى قيب صدح هذا ورك وعلى لنا عدنا زيادة في الفريمية جان كجان عرم كورن وصدح دي أبريل أبى طلبة تاني كل سبت سيدا وضيش أنا قيمة عليه مركز تيسك السلام وقلا صندا وضيش أنا قيمة عليه كون أنت وينكسن بركوين كي بيكور كي نها هذا وضيع مركز لا يبرامج كني أنكو بلا به تلك بريكن كا عيال شقي إن دقارة هدينا عشقوين كي شقوين كسوها جا جاي دب صو نقول يا تاني أنت لشقي تلال كذلك بريكن كاي تدوان أنت قاتين أي ها تندك شقوين كحسي حوجن وقول نقول يا shirkada weyn ee dhinaca shaqooyinka ayaa iyaguna sheegay in ay kordhinayaan shaqo abuurka waxaana la sheegay in 900 oo kun oo shaqo ay dib u furmeen taasoo qayb ka noqotay ayaa la yidhi dhismayaasha muqayadaha cuntooyinka baararka iyo iskuulada waxa sidoo kale la sheegay in ay dib u furmayaan shaqooyinka kale xilligan bishan maarso ay dhamaatay iyadoo sidoo kale la sheegay in ay shaqooyinka ay sii socod doonaan sida ay sheegayaan madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sii ka digay inaysan dadku ku riyaaqin shaqooyinka dib loogu noqonayo isagoo sheegay in dib loogu noqon karo dhibaatooyinka xanuunka faafa daran hadaysan dadku wada shaqaynta sii wadin isagoo ka digay in dadka Mareykanku ay arintaasi si sahlan ay u qaataan dawladda Masar waxay sheegtay in ay 3 sanadood dawooyin ku filan dalka u kaysay gaar ahaan mid ay kula dagaalantay xanuunka faafa daran kadib dhawaan fiixad weyn oo 2-3 bilood ka hor dalkaasi ka dhacday kadib markii la arkay kalkaalisooyin madax iyo gacanta intay saarteen waxay qabteen garala kolkii la sheegay inay wax ka qaba diideen xanuunka faafa daran COVID-19 ka dadka u baahan oxygen-ka ama neef-saacidayaash ayaa haatan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Madbuli waxa uu ku dhawaaqay in ay jirto wuxuu ku sifeeyay kayd dhinaca dawooyinka iyo qalabka ah isagoo sheegay inay haatan ay horumariyeen wuxuu ku sifeeyay talaabooyin waaweyn oo loogu diyaar garoobay xanuunka faafa daran haddii soo laba noqdo wuxuuna wali uu ku tilmaamay dalka Masar uu kamid yahay dalalka ugu hooseeya ee xanuunka faafa daran COVID-19. Dalka Ethiopia waxa ay ku dhawaaqeen in ay ku bilaabeen goynta iyo banaynta inta badan ayaa leedahay dhul gaaraya 4,854 hectares oo ku xeernaa Grand Ethiopian Renaissance Dam Church kaasoo loo diyaarinayo ayaa leedahay in wajigii labaad ee carbuuxinta lagu soo biyo. Wakaaladda wararka ee Ethiopian News Agency ENA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay in waaxda dhinaca korontooyinka ee Ethiopian Electric Power Authority ee gacanta loo geliyay ayaa leeyahay dhammaan ba hawlgalkaasi iyadoo kaynta oo dhan cagta la mari doono. Tan waxay ka dhigan tahay in Ethiopia aysan joojinaynin qorshaha bisha Luulyo ama Julaay ay ku buuxinayso taasoo ay ku buuxinayso markaasi daamka ama biyo xireenka. Dowladda dalka Masar jananka xukuma General Cabdi Fattah al-Sisi ayaa se ka digay inay dhagay faray ka dhici doonto haddii Ethiopia arintaas si wado wuxuuna dhawaan uu ku tilmaamay in aan hal dhibic oo biyaha dalkaasi aan la meersan doonin isagoo sheegay in qofkii doonaya bal inuu biyahaasi meersado inuu sameeyo hadda Al-Sisi waxa uu sheegay in ay arintan ay noqon doonto mid ay ka dhacdo markaasi baraka male hadii ay arintu isu beddesho gacan ka hadal gobolka oo dhan uu noqon doono mid dhigmayra si kastaba ha noqotee dawladda Ethiopia ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalkiisu uu sahayn dad handadaad qaadanaya wuxuuna ka digay inaysan wax dhibaato u haynin dalalka Suudaan iyo dalka sarbaalse aysan Ethiopia gacmaha laba doonin haatan waxaa la sheegay in cabsi xoogan ay arintan soo tarayso walow ay dhinacyada dalalka Mareykanka midowga Yurub iyo kuwa kale isku deeyaan inay arintaasi xakameeyaan ama ay yareeyaan raisaraha Greekna waxa uu tagayaa maalinta saalisada ay soo socota magaalada Tripoli ee dalkaasi Libya iyadoo dalalka reer Yurub ay dib ugu dhaqanayaan dalka saliidda qaniga ku ah ahna dalka ugu saliidda badan ee qaaradda Afrika kadib markii halkaasi xasilooni dawladnimadoodina dadkii Israa'iil dalkoodina ay u tanaasuleen isla markaana haatana ay doonayaan in calaamado shaqaysteyaasha ee dalalka iska saaraan ayaa Kyriakos Mitsotakis waxa uu u tagi doonaa toddobaadka dambe magaalada Tripoli sida ay ku dhawaaqday safaaradooda ay ku dhawaaqday andhaha afiyoonkooda dawladda ee la yiraahdo gobolada Aristolila Biloni Biloni leedahay wararka waxay sheegtay in ra'iisul wasaaruhu tagi doono halkaasi dibna waxa loo fari doonaa ayay tahay safaarad dannadii aan kulahayn halkaasi magaalada Tripoli taasoo 6 sanadood ee ugu dambeeyay xidnaad dowladaha ayaa waaweynaya hadalka ku tartamaya dalkaasi qaniga ah dhawaana dowladda dalka Faransiiska oo ka mid ah dowladihii burburiyay dalkaasi ayaa furatay xafiiskooda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyay in la qaado cunaqbataynta Fatou Bensouda gabadha markaasi kan ee gacanta bira doonaysa inay ku qabato Israa'iil ka hor intaysan June xilka wareejin taasoo dacwado abaabushay si xooggan u cadaysay dambiyada iyo dunuubtii waaweyneed ee ka dhacay daanta galbeed dhulka qasa iyo waliba magaalada barakeysan ee Qudus maxkamadda ICC ayaa ku tilmaamay madaxweynuhu in ay tahay muhiimaddu in ay laga wada shaqeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay laakiin wuxuu sheegay in si loo soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta in ay tahay in aan qatarinta laga qaado gabadhaas isla markaana dadka aan la beegsan waan aaminsanahay wali
walaac ku saabsan arrimahan in ay si kale aan u darsino ayuu xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken oo warqada madaxweynuhu soo saaray markay si ka hadlay wuxuu sheegay in ay maxkamadani u fiican tahay inuu kala dameeyo dunida iyo in ay cadaalad helaan dadka cadaalada raadinaya balse wuxuu sheegay in dhacdooyinka ay ku kala duwan yihiin iyaga iyo maxkamaddu inay ka wada hadli doonaan Fatou Bensouda soo kale waxay sheegtay in dambiyada ka dhacay dalka Afghanistan ee Mareykanka iyo ciidamada Gashaanpuurta NATO geysteen iyo sidoo kale kuwa ay geysteen ayay tiri markaasi ciidamada Taliban dhamaantood in laga wada hadli karaayo oo ay noqon karto wax laga wada hadlo waa si hadalka u dhigtay kurdiyiinta muslimiinta ah ee ayaguna ku sugan dalka Turkiguna waxa ay qoysaska ay soo bandhigeen dalabyo iyo sawirro muujinaya caruurtooda u dagaalama PKK kuwaas ay ugu baaqeen inay soo goostaan oo dawladda isku soo dhiibaan qoys waxa loo yaqaan fadhiga qoysaska ayaa ka sii socda koonfurta dalkaasi iyadoo boqolaal iyo boqolaal qoys ay ku soo biirayaan dalabka magaalada banaankeeda leeyahay Diyarbakir ayay waxa ay ka dalbadeen caruurtooda oo ay sawirradooda soo dhigeen oo gabdho iyo wiilba isugu jira inay isku soo dhiibaan dawladda dalkaasi isla markaana ay guryahooda hooyo ku soo noqdaan ololahan oo bilowday September 3-deedii 2019 ayaa hadirta guuleystay kadib markii ay kaliya ku bilaabeen saddex haween ah hadirtan boqolaal iyo boqolaal qof iyo kumanaan qoys ayaa dalbanaya caruurtooda ay la duufsaday inay dib ugu soo noqdaan guryahooda hooyo isla markaana loo furi doono mashruucyo kale gabadheyda waxaan ku leeyahay gurigaaga ima rabadaan tan kaalay nala soon ayay tiri waan ku ogaa inaad nooshahay oo joogta Suuriya waxaan rabaa in aad noo timaado ayay tiri hooyadeed u leedahay Fatima Akus waxayna sheegtay in gabadheeda ay ka kaxaysteen ururka loo yaqaan HDP oo ah ururka kurdiyiinta ay ku leeyihiin dalkaasi Turkiga kadibna ay PKK oo dagaalamayaal ay u dhiibeen waxay tiri waxay ka qaadeen hooyo qalinki waxayna ku dhiibeen qori waxaan ku leeyahay qofna ha u isticmaalin qori qofna ha isku qarxin ayay u sheegtay waxayna sheegtay in aysan cid dambi ka gashay oo ay dilaysay aysan jirin iyadu dhanka kalena qaar ka mid ah odayaasha halkaas ka hadlay ayaa caruurtooda waxay ka dalbadeen inay guryahooda ku soo noqdaan waxbarashadoodana ay wataan sidoo kalena ay nolol loo raadi doono dawladduna ay cafis u fidi doonto haddii ay isoo dhiibaan ayay yiraahdeen waalidka oo aad iyo aad u qashucsanaa isla markaana doonayay caruurtooda ay helaan hagaag dawashana qiimaha leh wararka oo calaadina cadlansiyada caalamka oo dhan dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka oo dhan haatan aan fiirino Mareykanka madaxweynihiisa waxa uu sheegay in ay caawinayaan isla markaana si xoogan ay uga hortagayaan weerar kasta oo lagu soo qaado ayuu yiri danaha dalka Ukraine wuxuu ka digay in birtumashada ay dawladdaasi wado isla markaana ay si laba jibaarayso ay imaanayso xilli ayuu yiri ay gardarrooyinka foosha xun ee ka soconaya dhinaca ayuu yiri magaalada la yiraahdo ama Mareykanka la yiraahdo dabcan la yiraahdo Crimea ay tahay mid maalmihii ugu adka galeysa waxana uu ka digay in dawladda dalkaasi aysan kala laba doonin arintaas khadka telefoonka ayuu dhigiisa dalkaasi kula hadlay isla markaana wuxuu u sheegay in dawladdu ay taageersan tahay waa Mareykanka ee istifaacista xaqeed xuquuqeed iyo tan markaasi dhuleed ee dalkiisa waxa uu u sheegay madaxweynaha dalkaasi Mr. Zelensky in uu u diyaar garoobo taageerada Mareykanka mar walba isla markaana uu ku tashado Mareykanka wad ku tashanaysa ha Mareykanku wuxuu kaloo diidan yahay isbalaarinta iyo awood muqooninta ama muqooninta waxa is muqooninta ama inuu xukun muqooniyo wax ee Putin iyo dawladdiisa ayuu u sheegay dhanka kale Gashaanpuurta NATO ayaa ka digtay in hadii xasarada iyo birtumashada aagaas ay ka sii socoto in xaaladu ay isku bedeli karto mid aad u fool gardarrooyinka iyo weerarada ka imaanaya Ruushku waxa uu walaac ku hayaa Gashaanpuurta NATO ayuu yiri sarkaal sare ee Gashaanpuurta NATO u hadlay wuxuuna ka digay in dhacdooyinka Ruushku duuduucayo ay dhali karaan khasaare aad u weyn ayuu yiri wuxuu yiri tusaale ahaan halkaad waxaad ka wadaan ayuu yiri aaga Crimea iyo Donbass gobolka leeyahay dhibaatooyin burburin kara xasiloonida dalka Ukraine taasina ma asmacno mana yeelina ayuu afyaan u hadlay hase yeeshee afyaanka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa u sheegay wariyasha in aysan dawladdu duulan ahayn wuxuuna ka digay in la soo doonto oo daandaansi la soo biyo hadii daandaansi la soo biyo ayuu ka digay in ciidamada soo yaqaanaan sida gacmaha looga guro wuxuu ku sifeeyay cadaw kasta oo dalkiisa soo haansada haatanna Saudi Arabia ayaa waxda loo yaqaan waxda maalgashiga dadweynaha the public investment fund ayaa waxa ay dacwad ka xareysay ninka markay si basaaska hore ahaa jiray ee baxsadka ay Saad Al-Jabri la yiraahdo kaasoo la sheegay inuu dhul
iyo guryo qaali ah oo magaalada Boston ee dalka Mareykanka uu ku iibsaday malaayiin dollar oo ay dawladdu ku eedaysay inuu kala goostay dalka. 29 milyan oo dollar ayay sheegeen in ay tahay inuu soo celiyo. Maxkamad ayayna waaxdu ka cod ka xareysay dacwadka sida uu ku soo waramayo wargeyska The Boston Globe. Wargeyska The Boston Globe wuxuu sheegay in dacwada ogeyaasha ka yimid dalka Saudi Arabia ee ka socda The Public Investment Fund of Saudi Arabia ay xareeyaan dacwada ka dhanka ninka la yiraahdo Saad al-Jabri isla markaana uu lacag 39 milyan ee dollar uu la goostay. Dhanka kalena Mr. Jabri ayaa sheegay in lacagta asagu ay tahay lacag uu leeyahay isla markaana ay doonayaan in qorshaha loo yaqaan la dagaalanka musuqmaasuqa uu Maxamed bin Salman ku aaminsiiyo dadka isaga ka soo horjeeda waa sidoo wargeyska uu sheegay. Dhanka kalena Mareykanka wargeyskiisa afka dheer ee la yiraahdo Wall Street ee hela wararka macluumaadka hoose iyo xogaha markaasi siraha ayaa ku warramay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu todobaadkan amar hore bixiyay kaasoo ciidamada dalka Mareykanka dib loogala soo celinayo Saudi Arabia oo loogu diray inay xiisadii xumaatay bariga dhexe iyo waliba badbaadooyin u noqdaan dowladda boqortooyada oo gantaalo ku socda. Sidoo kale waxaa la sheegay in 3 baytari oo nooca Patriot gantaalaha difaaca ee casriga dalkaasi laga soo furay xarumo ay ka mid tahay xarunta Amir Sultan Airbase dalka Saudi Arabia isla markaana la sheegay inay haatan u soo socdaan dalka Mareykanka iyo goobo kale oo bariga dhexe ka mid ah. Qalabka kale ee third ay raadiyay dalka Mareykanka ee dhinaca systemka difaaca ayaa la sheegay inay furfurtay dawladda Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kumanaan kun oo askari halkaas laga saaray. Laba yaqaano in arintan ay la mid tahay cadaadisyo uu Mareykanka doonayo inuu Saudiga ku saaro arrimaha dalka Yemen iyo arrimaha kale ee xuquuqinsaanka iyo inay yihiin qorshayaal kale oo isku filansha. Hase yeeshee, briyo gudoomiye dhan waxaa la sheegay in cilaaqaad wanaagsan uu dhexmaray dalalka Turkiga iyo dalka Saudi Arabia isla markaana Turkigu uu noqon karo quwada bedelaysa dalka Mareykanka. Gursiga horeysa ayaa la sheegay in heshiisyo dib u baaqday ay jireen oo waaweyna kuwaasoo labada dal ee Islaamka ugu awoodda badan ay ka dhexeeyeen in ay dawladda dalka Turkigu ay ka mid noqoto dalalka dhinaca amniga ka caawiya boqortooyada Saudi Arabia. Intaan ku joojiyo daawadayaal, amaanal.